كلنتي وانا اكسن داو ديال ما انت وحان وريسنينا قرا محمد عيسى ترنجي وكمية قرا يالك الصوماليات بوقت لوكال يقانو بوقت كلا تاريخ <applause> دا الصومالي دا لا قبل او كنت قال كودي الى لحدني سغالكي اي بوغي وانا سو صارو غدنبي تاريخ دا اذن عدا محمد عيسى ترنجي وعقود اشتاي كنسال بغل افرتني سدحلي مجالات بلد ويني وحوق برتاي سوماليا يدي بدبا وحوصو نغضي صورة محكمة داد سيدا سوق الانتون وحوصو شقي اي ادا قوحوتي دونكا يو ان هجي سي ار لو يخانو سيدا هو محمد عيسى ترنجي ودوا هاي وما سنتا هاي انا نغا اقباش انا نقو ورأيسونا مداشان وعطا حل ديرا اما بارك كسمي باريتان تاريخ السومالي دا قيب كميدا كان قوري بوك بوكا سولا مغا حباحي

dadka soomaalida oo wax ka qoray waa yaryihiin anigu waxaan isku dayay in aan waqtigaas hadda sheegtay oo buugga koobayo afartan kodii ilaa lixdan iyo sagaalkii waqtigaan u helay inaan wax ka qoro ko anigu bal marka hore inaan barto siday wax u dhaceen waqtigaas wuxuu koobaa mar ingiriis ku joogay oo dagaalkii markuu dhammaaday kadib dagaalkii labaad mar eetalyaanigu soo noqday isagoo wakiilka a unk iyo dowladdii shibilka ahaed oo ka dambaysay lixdingii dhalatay ilaa lixdani sagaakii iyo coba intaas yaan rabay inaan anigu marka wa hore wax ka ogaado ka gadaalna dadka usoo jeediyo marke waqti aan helay waqti waxay ahayd aan shaqadii ka fariistay oo aan howl ka dhigtay hawsha baaritaanka waxaan ka bilaabay meshaan hadda aan joogno london archiveska ingiliiska oo t n loo yaqaano the national archives oo ku yaalla xaafadda q gardens meeshaasaa waxaa ka heleysaa wax allo wixii taariikhi oo dhan <muchan> oo somaaliya ku jirto ka adaal waxaan aaday ka gadaal talyaanigaan aaday eh, arkiibyaalka wasaaradda arrimaha dibadda iyo

laakiin soomaalida gumaysiga ka hor haddaan fiirinno siduu u ekaayo xukunkooda xukuumad somalida ha hal maamul maa xukumi jiray mise salaadiin kala duwan ay lahaayan siday ahayd bulshada somaalida ha intiisa yurubka imaanin soomaaliya dowlad dhexe oo meel laga xakumo oo magaca le ma jirin gobol la arka ama qabiil la arkay ayaga ysa xakumay meelaha barkood salaadina ka jiri jireen sida kii galadig ki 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 oo kale kii bimaalk oo kale kii hobyo iyo baargaal ka jiri jiroo kale laakiin waxay aayeen meelo kooban oo adduunyada waa laga yaqaanay laakiin ma ahayn dowladd soomaaliya isu wada keenaysa soomaaliya soomaaliya waxay noqotay meel dal somaaliya la yiraah markii ay reer e, yurub ay e yimaadeen siba talyaaniga oo xoog ku qabsaday koonfurta ilaa koonfurta ku qabsada soomaaliya u bixiyey taasna waxay la mid tahay dowladaha afrikaankaah oo dhan magacyada ay maanta wataan dadkii yurubka hayoo yimidaa bixiyey nigeria wax la yidhaha ma jirin uganda wax layidhaa ma jirin kenya wax layidha ma jirin yurub kaleu bixiyey adod

guuleystay <goolie> talyaaniga oo dhulkii soomaalida uu talyaaniga maamulayy ay e gacanta u gasho ingiriiska taas macnahedan waxay naqatay dhulka ugu badan ay e soomaalida degto hadii laga reebo jabuuti inuu gacanta igiriiska e a gasho maamulaa maamu mee aaa in mid sidooda uh, koonfur iyowaqooyi waa kala jirtay british somalilan iyo british italian uh, ingiriiskaa maamulayey markii dhulka soomaalida ay talyaanigu ka e, baxeen oo ingiriiskii soo galay ingiriiska hal meeloo ka xukumayay e, sidaa u sheegtayna waxaa ka maqnay keliya e, jibuuti afartan iyo kowdii ilaa afartan iyo sagaalkii yaa ingiriisku joogay oo xukun military oo ku qabtay hal meelaha laga xukumayo arintaas waxay isbedeshay markii arinta soomaaliya ama dhuhalkii uo talyaanigu maamulu jiray e la yiri mustaqbalkooda ha laga hadlo oo unada la geeyey markaasaa waxa isbedeleen oo talyaanigu soo noqo doonaa laakiin intii udhexaysay diriisada intaas markii uu ingiriiska joogoy oo xukumayo waxaa dhalatay fikrid ahayd la dhahaaa somali weyn fikradaas ingiriiska ma ka imaaday mise somaalidala timid iniriisfikraddaas soomali weyn waxay ka timid soomalida markii ingiriisku yimid waxaa furfurmay in siyaasadaa furfurantay oo in xisbiyo la abuuro yaa ingiriisku ogolaaday intii talyaanigii joogay fashiisada ahayd lama ogolayn xisbi iyo ururo siyaasiya lama ogolayn ururadan iyo xisbiyadu waxay furmeen markii ingiriisku soo noqday marka hore waxay ku bilawdeen ururo samafal iyo waxaas ay ku bilowdeen ka gadaalay isu rogeen inay siyaasad noqdaan sida leegada iyo xibiyada iyo kuwo kale marka raigan soomaali weyn waxaa keenay soomaalida oo leegadu ugu horeyso oo dastuurkooda dastuurkooda ku darsaday in waxyaalaha ay e raadinayan ay e ka mid tahay isu keeno somaaliya oo lawada jira oo hal dowlad keliya noqota waxaa marmar lagu qaldaa arrintaas oo aan meelo badan ka arkay ingiriiskoo yiri aniga haddii la-ii dhiibo waa isu keenaa somalida aataidii ahayd ninka ayira oo inuu rmmnsmaeynaa ai wuxuu yiri aniga hadii lii dhiibo somaalida waa isu keenaa aiadhibaate keentay laba meelba waa ka dhalatay somaalidu tuhnaa galay ingiriiska waxay ka qabayeen rayo xun waxay islahaayeen hal dowladood hadii aan isu dhiibno armana la khaarijiyaaoo wax kale aynagu dhacaan oo naalka tegi waayaan iyo amxaaradoo diiday oo tiriy maya da ha e waxaan la dhigin oo wax badan laga sheegin waxwaaye mar alla ha hadalkii uu soo jeediyey ninka prmr mnstr ingriiska wuxuu ku daray soomaaliduna ma sheegaan maaqaan wa loo qori waaye wuxuu yiri haddii amxaaradu ogolaato haddii ethopia ogolaato oo ku daray if etoiaeu jira warkiisa maraway ka boodaan mwaga boodeetia markay maqleenn waaaeemcoamaddhiibto h ma dhiibano mara waydideen marka waxaa ka hor yimid soomalidii oo ingiriiska shaki ka qabtay oo lahed hal dowladoodu xukunkeedu waa soo aragnay waxaan rabnaa afarta dawladoodo waaweyn inay na maamulaan taasoo dhalatay fikradda soomaalida ethoobiyaankii oo diiday inaysan dhulna bixinayn o iyo waxaa ka sii daranba xataa dowladihii kale oo yurubka amayoxataa ruushka

waxaa abuurmay environment ka duwan tii talyaanigu uu ka tegey ingiriisuu ogolaaday in urura lasugu yimaado kadib ururkii leegada oo bilowday wuxuunoqday urur markii afartan iyo todobadii la marayo ururkan hadda loo yaqaano leegada a abuurmay oo urur siyaasi ah ingiriisku waa ka duwanaa talyaaniga oo ingiriisku wuxuu ahay xagga dimocrasiyada iyo xornimada iyo weligiis waa kaga ficnayay xukuumaddii fashistada ama kinasistada maragti marka waqtiay u heleen iyo aduunyadu isbedeshay oo unk la abuuray unkoo sababaha loo abuuray ay kamid yihiin in dowladihii isticmaarka ku jiray madax banaane la gaarsiiyo xurnimo la gaarsiiyo waxaasa isugu darsamay griisku danna kamalahayn somaliya illaa wuxuu ka helay maleh wax ka galay magi wuxuka helaya maleh dagaalkii u ku baaba-ay o meel kasta ka galay wax uu somaaliya siinayey ama uu ka helayey midna ma jirin marka wusihay inti unk ay go-aan ka gaarayso saddexdii dal oo talyaanigu maamuli jiray somaaliya eritreya iyo libya uu sii haay marka wax hor umar dhaqaalaa iyo wax isbedela uma oo sameyn sidii low ku hay abaatir bilaahjoogays bau babmarka wixiyaa isbedelay markaas somaalida xoogaa neebsadeenoo هنا إسروريانو حزبية أبورمانو كوا جبرلوك كسابسنا كوا قبيل كسابسنا يو أي أديك لقى ده هو هنا لقى ده هو هنا ده حزبية كلا كوا حيجا ملزدي كلا ديك مرفوها ديك كاس ديك مرفلوه هاي كاس هو هنا حزب الاستقلال ده هاي مركورة ها مرك مرتبة فرت كنتن إسدد يا لبدرى دولة دا كنت وحيرهن xisbi magac qabiil sheegta lama ogola agda marka laga dhigay ayagoo isla bilowgii hd m s haysta sidii waxbay ka bedeleen lakin weli sidiisii u ahaa lakinmaa xisaabtaas jirtay lujeedadooda wuxuu ahaay in madax banaani la gaaro gumaysa laga baxo laakin taariikhda waxay sheegtaa dadka qaarkood waxay sheegaan in ay dm ama xisbiga dlmir iyo kuwo kaleenta la socdo gaar ahaan conferenzo inay rabeen in lasii dheereeyo xilliga otlini joogaya haa taas waa jirtay e leegadu waxay rabtay hadiiba in madax banaan la siiyo oo waktiga la diyaarinayana uusa toban sano ka badan marmar waxay dhihi jireen shan sano iyiga waxay ku istaageen wakti kooban oan toban sano ka badnayn iyo talyaani aan nugu soo noqon oo loo dhiibin labaa sardiwateen ha wax weyn oo kale oo cusub oo dhibbale ma wadenba labadaas yay ku taagnaayeen mar waxay b yidhaahdeen unko dhan ha na xakumo ha na maamulo mar waxay yidhahheen afartan waaweyn ha na maamusho waana wax aan soconaynin in dal sano kale ah oo kala aa oo kala nidaama oo l inay meel wada maamulaan ruushka kujira ranciiska kujira hadii labadan kale oo ingiriiska iyo amerikank isku a yihiin ama isku nidaam yihiin labada kale aank nidaam iyo af iyo siyaasa ahayn marwaaoyaa kale waa run waxay yiaahdeen waqti dheeraa ubaahannahay ilaa afartan sano in dalka la dhiso a ilaa sodon sano aartan sano adiga inu dhaxaysaintaas si dalka loo dhiso barke dalku wuu baabaay ngiriis waa sii baabiiyey xata wixii yaalloo yar yarka ahay industriyaal yar yara xataa oo yaalay ama ujirtiy oola jiray ama afgooye ama xamar kulli wuu siibtay dibadogey aawaxaadhaca saqalaaan joogdagga xornimada waxaa u mudaa inuu albaab u furay laakiin xaggii dhaqaalaha aa dhulka hoosu dhacaaaajoogi jirta dowlad dhisan oo konton sano joogtoo shaqaalo lahoo nidaam lahoo beerahoo waaa dhulka laga helo ataa macdantan sida cusbado kale iyo dahabko kale iyomujirtia laga heli jira hada puntlandloo biiyay

leegadii iyo intii kale leegada oo meesha ugu xoog badneed oo ugu tira badnaa oo ugu dad badneed way diideen admay iriiswrabna dhaheen waana war aan soconaynaa la yihi kaas in afar dowladood ama un ayd maamulaan hal mar qolyaha kale

marke waqtigii lagu jiray odiirsshik waay rabeenwaxay ka cararayeen xoogaa inay qolyahaan leegada oo badankoodu dadka taabacsan oo ay ka yimaadeen mudug iyo wixii ka sarreeya iyo meelahaas waxay ka baqayeen inay xukunka aygu qabsadaan ayaguna wxisu arkaye xoogaa inay ama ka dad yaryn ka gadaaleyaan xagga waxbarasadabasushinada dhan waxa qaatay inti ingiriisku joogay dadkaan kor ka yimid ama boy ha noqdo ama askari ha noqdo ama waardiya ha noqdo ama turjubaan ha noqdo adigu dadkaan labada webi dhexdeeda a waxa umoodaa in uwa kor ka imaangaleda inay ka dhaqaaloficnayeen oo beer lahayeen ooxololahayenmarka shaqa dowladeed maba aadinba

إنجليزك عم بره كوقبتي لا كذا وحر حراي ومسافري ي ويحيا إس بدله، آه ويحيا <التصفيق> بالعبين كعذون بالعبين كعذون كوديدنا سكان كعذون آه. آه. ها. and كعذون ينكدع وحها كمية هنولاته رجعت طور تاسو كلات هنولاته بل نوبشة كزي حدة هنولاتو آه. يعني. آه. كوي تومك جنايو كوسأل بقى لأبرس ديت دواه. لأ وين تاريخ الصومال ده أي شكتان إيه هنولاتو يرد أجهتور وين لكلا سارو هنولاتو هريسي هنولاتو ده ومالنتي أي مادن ووقت أي مادن أفرت الدول ووين مالنتي أي مادن ما مالنتي أي مادن ما هو وقت جاس وقت جاس وها أيق اللحد جناي مادن صح العدد دي عنك نقطنا كويت ما كده عدد ها ثم نقول ده سر العدد وندش الجنايو malintaas waa dad badana dhintay oo talyaani u badan iyo kuwa somaliya waxaan arkay in qolyahan xamar u badan soomaalida yaa talyaanigaama xizbiyadan talyaaniga raba yaa waxay ka helayaan gacan dhaqaale iyo abaabul tayaniga xajogmaaniga xamar jooga oo waxay leyihiin tusa

amarka waa laysku kacay meeshaas markaa dad badanoo talyaaniya la dilay oo ilmo yaryar iyo naagayo u badan oo guryahoodii meelahaas agteeda lagu bua waliba waxay ku nasiibsadeen lagu leeya maalin axada ahayd badankood keesaday ku jireen ao dhamaalha wi jidka laga helay أو صعدة أما جريهاس مركز دات كلا دلها دات عيدا ما هو دات سيفل أو ريدا ودات سيفل أو ريدا ها كنتن كنتن يدور جارا يعني مركز مركز يعني إنجليزي كنا كتبنا أما ودولة أما جورنال تليانو وآد وكعين إنجليزي إنجليزي أنا هم نيجوا حمك خبرنا ليه آه. كم قبل يقولي بحكي يقولي إن دارتي برلمان كهوري أو سرتي جدودنا آه. كاسا هيد

damiirka ingiriiska aadii u gubtay oo waa dambe waxyaalaha iska bedelayan kamid a oo ay talyaaniga bodk usiinayanirin aad yurubka uga naeyn dad la dilay osaacad socday dtaaa ku eedayaan abdgjornald aaanig taasay ku eedayaan oo waxyaalo badanay ku tusayaan

قرال عدنا هنا حاوتاك وجرتوا اللي قد لي دجال قص إيه أنا قد دجال وح كحد لا يا ما قعد حتى جورنالك وح كنت صوب ما أنت صوب سومالي كورير كورير اللي جري بركت من كورير دل سومالي حاو أحمد لبه حاو أكو لي جنا دافيرس قفتاس <applause> <applause> وح كحد لا يا دوردي شبل كهرت كم حدلين oleaduhogaamins waxaa ku soo baraarugay cdmahalkii askarti markay dalka qabteen in gabartaasi ay jiri jirtay waxay tahay ma naqaan intaysana jirtay ma naqaan ma cunug yaray ahayd o soo carartay oo meesha timid ma qof weynay ahayd yaa qabay mar waxaa logu leeyaha nin carabahaa qabay oo baabuur wata mar waxaau leeay aa ayaamahan dambe waxaba keeneenba nin talyaania qabay oo waliba dhanka kale kasoo jeeda marka qof wax ka qoray owax nooga sheegay run ahaanta xataa qabiilkeeda waa laisku qabsaday sida somaalida caadadeeda ahad kano ahay kaas aaabia adig waa waxaan waxba laga qorin waagaas walibakaaga darana dadkii madaxda ka noqday dalka maalintaas meeshay joogeen xataa hadaad soo qabato askarta dadkii madaxdooda ka ahaa

doad oo acaanka waa u qornad xataa takada sida loogu bixiya waxaa laga saaraa intaasoo fasiraad baabuur aan farina lhan tako dhegesa g wa yaabk dadka isweydinay wa a habka loo dilay gamuna k m am

octoobre afartan iyo sagaalkii aaaideesoo maha intaas waxaa socda qolyahan afarta dowladood oo dagaalka ku adkaatay waxyaalihii ay arkeenay ururiyeen xoareysxagaala geeyey nadaalageeyeywaa ka socday laga hadlo somaliya wxka dhacay owaxa rabaana لما قلي إن أي أبدا أنت هاي أنت اللي أنا قلت أو يو إنك إسكور راعي ربان لا جذي مركب حي ربان إني كلي ديدمو وحي إسكور قط هاي على إيران ماشي هدر هاجرتي مساجد هدا إني تا إنك لما موجي مساجد كسعودي ما أدري سي كويت ما أدري كان ماشي سوى حي بادية كورن مركز آه وحشوا سأولي عدد آه أولي عدد مساجدك وحال الله إسبيسي آه. ولا إسبيسي آه. ها آه. meeshaas waxa duur bannaan ah a meeshaasay ka soo isu soo uruuriyeen waxay rabeen inay ku yimaadaan socod magaalada dhexdeeda meesha ingiriiska xafiiska fisegoberno ingiriiska waa ka hortagay asagoo maskaxda ku haya waxay undishay janaayi dhacay inaysan mardambe dhicin ciidanuu meesha iskuu geeyey amar u bixi wuxuu leeyahay kala taga

oo waxay xirnaayeen ba ila talyaniga u soo noqdo kuwana waa la masafuriyey waxaa loo masafuriyey celbuur waxaa layidri waxaa tihiin ring lar d qhaswadayaal tihiin oo ilaa uu soo noqon rabo magaaladaas celbuur la yiraa lagu xiraya ddwaxaa ku jira ottavia oo dibutati noqday waxa ku jira xaajdiiriye

حسن برد توح ولا كيس هاي بالبرد توح على جمعاء البرد توح كجرا بس إنه يسد حسن وقولي بأن أبوقاتها أو يمنيها عدن يمت ودافعي ماركا مركز وما أنت أسمى أنت عدل تقولوا مركز سما لبدرس اسكوا خصان

ooo lasoo gaabiyo marka taas la socdnnwaa maadsantahay qoraa turunji lagama bogan karo taariikhdaada iyo sidaad w u faahfahinaysa waktaa qortay qaybta kwaad intaa ku dhaafeena qaybtalad inshallah mar dambaan samayn doonaa wareysia noogu xigi doono داود يالو ما سنتين ما شاء الله أنتوا حنا وقت ورئيس يعني ورئيس قراء محمد عيسى ترونجي التاريخ تاريخ الصومال ده لسه على قيد لبعض إن شاء الله ما سنتين <applause> <applause>